taariikhdu waa 19 November sanadka 2023 ku soo dhawaada daqiiqadaha wararka baahinteena fiidnimo afrikada barina saacadu waa 8:00 fiidnimo oo go'a qodobadan caawa idin hayo waxaa kamida khilaafka Puntland oo maanta mar cirka galay garowana taagtaag iyo dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka bilowday dadka qaar baa qaxayay inkastoo xaaladda markii dambe la dejiyay madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu ogolaaday in xaalka hoos loo dhigo laakiin madaxweyne waxaanu tala kugu soo jeedinaynaa hadday yimaadeen ciidankaasi ay shar ku noqonayn ummada iyo shacabka magaalada degan xiriyahooda ha ku ekaadeen mucaaradkana waxaa laga dalbaday inay iyagana arrinka qaboojiyaan ururada bulshada ayaa iyaguna garowe ka sheegay in arrimahan taagtaagan hoos loo dhaqo ereyada culaada huriya waa qadcas ereyada culaada huriya waa qadcas in la qorsheeyo ama wax lagu doono culaad waa qadcas waanu diidnay waanu diidnay waanu diidnay waanu diidnay waanu diidnay baadi goob loogu jiray wiilal la sheegay inay badda liqday oo aakhirkii maanta lagu guuleystay magaalada Berbera dadaan dheer kadib waxaanu ku guuleysanay inay labadii marxuumba helaan dadka waxaanu u sheegaynaa hawshu cun raagay ceeb ma leh laakiin cun xumaada ceeb la baalay waynu ku guuleysanay dadku way samid yihiin dadku xasam raan aad iyo aad ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa ilaah baynu ugu guuleeyay toogasho ka dhacday Gurceel 70 jir sheegay in beertiisa uu uga cararay cabsi uu al-shabaab ka qabo fatahadaha mandheera ka taagan oo wadooyinkii xiray muqdisho sidoo kale buundooyin baa khatar ugu jira inay go'aan xaafadaha qaarna biyuhu waxay gaareen heer la kala garan waayo inay meeshan waddo ahayd iyo in kale koonfur afrika soomaali lagu laayay xaaladda qasa iyo wararkii ugu dambeeyey aan ku bilaabay magaalada garowe ayaa maanta dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayey xaaladdu way cakirnayd subaxii hore ee saaka inkastoo galabnimadii wax walba hoos loo dhigay oo la dejiyey xaafadaha qaar dad baa ka qaxay waxaa qoryaha isu sifaysanaya ciidanka mucaaradka iyo ciidanka xukuumadda odayaal ayaa hawshan ka nabadeeyey oo siciidani u tagay fariin bayna ka keeneen oo waxay yidhaahdeen wax walba nabad ha lagu dhammeeyo odayaasha ayaa fariintan warbaahinta mariyey jiidihii iyo cadowgii ay u idmanaayeen oo ay u samaysnaayeen laga soo raray ee halka la keenay waan garan karnaa waxa ku jira micnaha laakiin madaxweyne waxaanu tala kugu soo jeedinaynaa hadday yimaadeen ciidankaasi ay shar ku noqonayn ummada iyo shacabka magaalada degan xiriyahooda ha ku ekaadeen talageli ahaan intaasaanu leenahay waxaan kaloo leenahay ciidamada soo baxay oo lagala fadhiyey waxaanu leenahay dhib iyo qax iyo burburka magaalada ha ka qayb qaadanina ku noqda meesha a ka timaadeen fawdada joojiya arrintii islaanka ayaa galay saaka madaxweynaha ugu tegay maxaayeeto qasrigii uu magaalada ka deganaa way isa soo afkarteen islaankii waa uu noo yimi konton nin baanu ku fadhinay meesha tan islaankii baana soo dhex fariistay oo noo yimi uu noo sheegay madaxweynaha iyo waxay ku soo wada hadleen si cad oo odaynimo leh oo maxay ahayto wada tashi leh oo is afkar lebay madaxweynuhu u soo wada hadleen wayna isa soo afkarteen waxayna ku soo afkarteen in ay ku ekaato ciidan walba iyo xeryihiisii iyo ciidamadii meeshii uu rugta u ahayd inay ku noqdaan oo ku ekaadeen bay isku soo afkarteen ururada bulshada ayaa iyaguna walaacooda ka muujiyey xaaladan garowe maanta ka soo cusboonaatay dadka nugul barakacayaasha ama hantida dadkaasi ay leeyihiin iyagoo ganacsiga dalka yaalla oo ah isha ugu weyn oo socodsiiya nolosha bulshada iyo dowladnimadaba iyadoo dadka rayidka aysan dowladnimada ka helin adeegyadii xaqa u lahaayeen ee waxbarasho caafimaad biyo iyo adeegyo dowladeed ee kalaba waxaanu leenahay dulqaadkii waa dhammaaday ereyada culaada huriya waa qadcas ereyada culaada huriya waa qadcas in la qorsheeyo ama wax lagu doono culaad waa qadcas waanu diidnay waanu diidnay waanu diidnay waanu diidnay waanu diidnay shacabka laftirkooda fariintan ayay dirayaan waxaanu ku codsanaynaa madaxweynaha Puntland iyo nimanka musharaxiinta waxaanu ku codsanaynaa dagaal hadday rabaan dadka shacabka inaan la layn in dagaalka la dhigayo qoryaha in la dhigo hubka in la dhigo xaajada wada hadal in lagu dhameeyo annaga dumaraba diyaar waa inaanu wada hadal siino ilmaada rayaalow wiilashayadii baa tihiin ilmaada rayaalow kuwaan dhalay baa tihiin ilmaada rayaalow wax naga maqla xabadda naga daaye ilmaada rayaalow shacabka isagoo
دي فايسن وأول ببصارة ضلايل درنا هذا ما أنت حبات قدرنا ما أنت ما فلسطين بعنا أنا ورما يهود باتين ورما ده كنا الله ينسان وربسم الله الرحمن الرحيم تترى الله وشيطان كيسكن هذا إلما الرجال وحلك كسر دوار arimaha ugu waaweyn ee la isku hayo waa siciidani oo nooc doorasho qof iyo cod aad doonaya iyo mucaaradka oo sheegaya inaysan suurtagal ahayn laguna noqdo qaabkii 66 xilliban ee reeruhu ay soo xulu jireen ilaa hadda la isku ma soo dhawa maalmaha doorashada ka harsana waa farakutiris wehegaag magaalada berbera waxaa muddo dhowr maalmood la baabi goobayay wiil la sheegay inay badal liqday maanta ayaa lagu guuleystay meedadka wiilashan in la soo helo ilaahay ha u naxariistee aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ciidanka ilaalada xeebaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka hawl galay oo labada madax ku soo guuleystay inay soo qabtaan aad dadan dheer kadib waxaan ku guuleysanay inay labadii madax ba helaan dadka waxaan u sheegaynaa hawshu cun raagay ceeb ma leh laakiin cun xumaada ceeb la baliyay waynu ku guuleysanay dadku way samirayeen yihiin dadku xasan maraan aad iyo aad ilaah baynu ugu mahadnaqayna ilaah baynu ugu guuleeyay waxaanu kala u mahadcelinaynaa golaha deegaanka maamulka gobolka bilayska dadweynaha kalluumaysiga oo wuxuuba nala shaqeeyay runtii aad iyo aad nala shaqeeyay annagoo shaqadan ahayn markii hore ciidankii deelahaa aad iyo aad baan ugu caansu qabsanay gobolka wehegaag magaalada Gurceel maanta toogasho ayaa ka dhacday waxa xukun dil ah oo horay u dhacay lagu fuliyay askari ka tirsan hay'adda nabadsugida oo wiil shacab ah oo jaamacad dhigan jiray si bareer ah u dilay markii wiilkan qisaastiisa la fuliyay kadib ay hay'adaha garsoorka warbaahinta la hadleen waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku dhiigle Debla Nisa Cabdisalaan Cali Axmed Cabdulle 26 jir ah ina jamaad Hirsi Cumar ku dhashay dhuusa mareeb kana tirsan ciidanka ee adas sirdoonka iyo nabadsugida qaranka qaybta galmudug kaasoo xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeeyay in uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdullaahi Cali Hudey taariikhdu markay ahayd 6/12/2023 falkaas oo ka dhacay degmada Qurceel ee gobolka Galgaduud waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdullaahi Cali Hudey taariikhdu markay ahayd 15/11/2023 maanta uu taariikhdu tahay 19/11/2023 waxaa lagu fuliyay xukunkii qisaasta ahaa wabillaahi tawfiiq wehegaag oday 70 jir ah ayaa warbaahinta la hadlay wuxuu ka warramay beer uu lahaan jiray inuu falan waayay oo uu ka cararay dhibkaasi wuxuu yidhi shabaab ba ii geystay afar sano la joogay afartii sanona waa warwareegay saastaas naftigaara waa warwareegayo maran meertu uga tago maran biyo cadda joogo maran xamar hadda tuman cawa ku soo hoydho beerta haddaan uu wax dhinna qaraf ka siiyo qofan leahay adigu halahaas ka lahaw waxa kale noo fiiri ninka jooga nab la leeyahay wax keena la leeyahay anigu malihi muga beerta anigu malihi waa diyan ka ahay ninkii wac ninkii mugaas waxaan leeyahay adoogaas waa dhegal ayu iska dheh beerta nabadarka manaad ka qaadan karto ood kala baxsan karto kala baxso muga adigu si aan nolol ahayn lagu noolay wehegaag xaaladaha fatahaadaha aan aadno dhulka soomaalida inta badan dhibaatooyin waaweyn iyo rafaad ayaa ka taagan fatahaada ayaa dhashay dhimashay keeneen kumanaan kalena way barakaceen waddooyin badan baa kala go'an magaalooyin ayaana isu gudbila ismaamulka Mandheera 40 gaari ayaa ku xayiran oo tuulooyinka u gudbila kwa hivyo sirkaaliyeed watusaidie hapa gutulo iko na shida hakuna mahali itaenda watu yote watoto hata wamefunga shule wameshindwa kwenda wengine wanataka kwenda Nairobi wengine wanataka kwenda Mandera wengine wanataka kwenda Wajia wameshindwa kufika kwa hivyo nataka tusaidiwe magari zile ziko hapa mnaiona kwa hivyo tunataka usaidizi wenu
دنكا مقدشاها دان إمانو حافظها قار بط بيبي أسود بدلينو بيا فرقيا بوندو ينكنا عبسيبا لغا قبائنا يدومان وزير كهولها قود أيا نباتو ينكا سكاور رمي أن تسالة أحان شبلان مركلا اسكود درو بقول لباطية شن كيلومتر تيروكولو أو كميدا ودو ينكا سكود أحان دولد قبلاتك شبلان أيا وحيالة كسوق قادي وحا وحيالة سوق قادي أو بربوري aan shidad iyo wadooyin kamid ah koox dhexmara kismaayo iyo gobolka gedo jubada dhexe iyo jubada hoose halka buundada baar dheere gabi ahaanba ay burburtay halka buundooyin kale sida doolow farwaamo chamaame iyo qaar kaaba ay halis ugu jiraan in ay go'aan ilaa haddana biyo fadhiyaan jubalan marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaradu ka kacaan waxa iyaguna burburay oo aan shaqeynin garoomada qaar kood sida baar dheere iyo doolow wehegaad xaaladda qasa iyo dhibaatooyinka ka taagan ayaa noo soo socota balse haatan aan koonfur afrika aadno soomaalida ayaa maalmahan dilal looga geysanayay magaalooyin ku yaala koonfur afrika kii ugu dambeeyay saaka la xabaalay marka ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baryaynaa adoonka oo adoomanka ilaahay kamida oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala ajashiisa iyo muddadiisa intaas ay ku ekeeday inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala qabrigiisa ilaahay waxaan leenahay allahumma ij'al qabrahu ilaahay qabrigiisa kayel rawlatan min riyadil janna beer kamida beeraha jannada ilaahay qabrigiisa kayel maxay qabrigu nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu ku sheegay qabrigu inuu yahay rawlatan min riyadil janna oo wa imma hufratun min hufri nar marka waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan uga baryaynaa inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu naxariisto waxaan leenahay ilaahay uu dambigiisa dhaaf ilaahay uu naxariistada waasicaasi ilaahay uu qabriga cadaabul qabriga ka ilaali kana dhowr wehegaag israa'iil qasa cir iyo dhulba weli way ka garaacaysaa dadka barakacay qaarkood ayaa isbitaalada galay kuwaasoo markii dambena looga daba tagay qaramada midoobay iyo hay'ado kale oo caalami ah ayaa hadda dadkan isku dayaya inay isbitaalada ka bixiyaan shamis xaaji xasan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa hay'adda qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO ayaa waxay ka digtay xaaladda ka taagan qasa kadib markii yuhuudda israa'iiliyiintu ay duqeymo horleh ka geysteen marinka qasa waxay sidoo kale sheegeen in yuhuuddu ay beegsanayaan isbitaal ku yaalla marinka qasa kaasoo gabaad u noqday kumanaan dad barakacyaala iyo sidoo kale kuwa bukaan ah waxa ay sheegtay hay'addu in halkaasi ay ka rigteen aag dagaal isla markaasna ay bilowday hay'addu iyo hay'ado kale oo caalami ah oo isgarabsanaya in markaasi ay dadka halkaasi ka daadgureeyaan waxa ay sheegeen in daadgureyntu ay haatan socoto waxa ayna sheegeen in ay soo saareen 219 ruux oo bukaan ahaa isla markaasina lagu dabiibayay gudaha isbitaalka 52 shaqaale caafimaad oo isbitaalka ka shaqeynayay iyo qoysaskoodaba oo ku sugnaa gudaha isbitaalka maadaama halkaas ay gabadsadeen ayaa iyaguna ku jiray dadkii laga soo daadgureeyay isbitaalka Al-Shifa oo yuhuuddu ay ka dhigteen bartilmaameed isla markaasina ay wada hareereeyeen dhinaca kale waxaa sii socda duqeymaha ay ka geysanayaan yuhuuddu magaalada Qasa waxaana maanta waxaa duqeymahaasi ku dhintay 15 qof oo ay ku jiraan hooyo iyo ilmo yar oo ay dhashay waxaana duqeyntaasi ay ka dhacday marinka qasa duqeymaha sida indhabeelka ay hubineyso Israa'iil ayaa waxay galeen maalinkii 4-aad waxaana dadka dhaawacyada qaba ay gaarayaan 29,000 ruux waxaa ku dhintay 12,300 oo ay ku jiraan 5,000 caruur 29,000 ee dhaawacyada ah waxaa ku jira 3,600 oo caruur waxaana arrinkaasi lagu sheegay bayaan ay soo saartay hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka adduunka ee WHO maasani shamis daqiiqadii wararka caawa intaasi hayno joogo waad ku mahadsantiin daawashadiina tan iyo kulan dambe nabadgelyo faa'iidooyinka adeega ibesa send money dirista lacagaha withdraw money fabixida lacagaha airtime top up ku shubashada harmooyinka ku hadalka ebesa bay lacag bixinta ama dukaamaysiga loans and savings amaahda iyo kaydka ebesa global xawiladaha ebesa mastercard
إجوال ماستركار بانكين سيرفيس أدقيدة بانكيغا إي بيسا غوركستا يقوب كستا. معمي ولي هره مو مقشري أبليكيشن كه بنانا بي هدي آدن هره مقال بنانا بي هو موبيل موني أبليكيشن كو سهلية إنا سيفو دلعاق وقدرتين أدبو استعمالية تلافن كاها قعنتك ومباهند إنا الحفيز بوقتين وحانا إنو كنتي شركة دا توكل إكسبريس ومدوكو سيما صوتون صنو كشقينيسي نظام كحويلات لعاقها هدبو حالكيايو كشقية بنانا بي وحاو كشقية تلك مرايكنك وحانا العقدة قدري كرتا أدونك أودن صوماليا إي كينيا وحان العقدة قدري كرتا أدقيدة موبيل كاعانتا سيدا ساد سهل EFC بلاس إيو إمبيسا كينيا وحا سيدو كلا قدري كرتا أدهيك تي بلاس بانجيغا صنبانك إيو حوالد توكل إكسبريس هدبا كفايديسو بنانا بي وكو سميسا قيمة دي بس بلادن أو أخ لباطن وقل كيبا وحان الغوبة أدهيكيا قيمة شبان إلا هيبا عافماتك بحية هموغانين إسبتال كهيلثي جيد هوسبتال دختار كي عرورتا كي عدر هذا قود للمضا إياك ورقبك هو يدا لمركا هي مسكحدا دختار كالافها عافماتك إندها إنتبا واكو ديار وليبا عرورتا مركا إداشان دلوين كاللغو كوريو أيو إسبتال كهيلثي جيد كوعان بحاي إسبتالة ودن كان كجران وحا أغسر ريا ليفول 6 أو ليفول كالليحات هلقيت وا ليفل كشنات قلينا دا دقدقا يغنا وحا او ديارا دخاتير افر الواتن كسا حيغنا شيبار كباري تانا دا عدردا وعسري ووحا يالا قلب لهبو نظافدنا واينو مهيم وهداد مكانهان وچيفتو يهداد ساعدو كوبن چوك تبا هيلثي جيد وا ديگان نظافدو صاحيبا هيلثي جيد وحارون عافماد حاشر اللهي وحاقيق وصوبوقو اسكو داوي oo isku baar ilaahayna kala saaro starkan health gate qalin ka damxaan suubina oo latest oo laser lithotripsy la marka qalinkaas maxa waay qofka isagoo jirkiisa meelna laga jeexin ayaa dhagxaanta laga soo saaraa hamugan health gate hospital oo ku yaala jidka weyn ee xaafada islee laga galo soo horjeedka islee north police station isgoyska am roundabout ka muratina road